dadka ku dhaqan xiriyaha qaxootiga ifo ayaa cabasho ka muujiyay qoraal ka soo baxay UNHCR kaasi oo albaabada la isugu laabayay isbitaalka weyn ee ifo sidoo warkaasi noogu soo diray wariyahayaga maxamed faarax guuleed kulan ay isugu yimaadeen waxgaradka culimada dhalinyarada haweenka iyo horjoogayaasha xerada ifco ayay cabasho kaga muujinayeen qoraal ay soo saartay hay'adda UNHCR oo ku aadan raridda isbitaalka weyn ee xerada si ayadoona lagu biirinayo xerada ifa labo hay'adda UNHCR ayaa waaneysay raritaanka isbitaalkan dhaqaale darro soo wajahday hadaba dadka ku dhaqan xerada qaxootiga ifo oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay niyajab ku tahay raritaanka isbitaalka maadaama ay ku dhaqan yihiin xerada 80 kun dad kor u dhaafayo aniga magacaygu waxa la yiraahdaa maxamed cabdi culo waxaan ahay fowin camp german ee saaka halkan waxaan soo imaanay bulshada ifo oo ka kooban leaderski culumadi maxaan ku dhahay youthki haweenki waxaan waana caawinaynaa oo waxaan ka caawinaynaa dhibaato nagu soo foodle oo maartay isbitaalka naga ifo ku soo socoto isbitaalkii waxaan loo sheegay in la rarahayo oo loo rarahayo ifo 2 haddu loo rarayo waxaan arkaynaa inaan dhibaato badan la kulmayno haddana la joogo waxaa jirta gabdho laba ah oo usbuucii hadda aan soo dhaafnay lagu kufsaday ifo iyo u dhaxayso iyo ifo 2 marka haddii marka populationkii 80,000 ahaa ee ifad 85,000 ahaa ifad deganaal la dhaho waa la rari oo loo raro ifo 2 waxaan aragnaa inay dhibaato ka imaan doonto in dadka maartay curyaanka ah dadka waayeelka ah dadka maxaan ku dhahay dhiigkarka qabo kuwa sokorta qabo kuwa maxaan ku dhahay xanuunaha kala duwan qabo dadka markii la qaado oo la raro waan wada garanaynaa inay dhibaato ka imaan doonto halay dhaar qoyal raage waxaana jeelay madaxeerada ifo maanta meeshan waxaan isugu imaanay dadkii oo dhan ee bulshada ahaa waxaana ka cabanaynaa isbitaalkii bulshadu ay ku noolayd qofka ruuxa nafta baxayso ilaahay baa wax badbaadiyo lagu badbaadin jiray kii oo la yiri khadku ka bixi waxaana loo raray meel jirto sideed kilomitir u jirtaa loo rari aad baana oga xunnahay taana waan ka dignay in badan baana ka dignay haddana UN waxaad moodaa waxa ay iyadu ay wadatay khasab ku rarayso marka maadaama oo aan anagu dad bani aadan aan nahay dad qaxooti aan nahay dad xuquuqdooda aan nahay laakiin waxaan u arkaa maanta inay xuquuqda anagu dunsan tahay oo dad qaxooti oo xuquuqdooda la dhowreynin oo dadka afka sharoodada iska saara camal nagala kaandhigay magacaygu waa cabdullaahi cismaan xaaji aadan waxaan ahay mid ka mid a afarta xero ee kaamkan dhadhaabeed hogaamiyeyaashooda halkan waxaanu iskugu nimid horta waa cabasho cabashadaana waxaan ka cabanaynaa kow hay-adda loo yaqaana UNHCR waxaan kaga cabanaynana waxaa weeye isbitaalka aan 25 sano aanu ka daawo qaadanaynay yay waxay u rarahayaan xerada kaamka la yidhaha ifatu 31,000 baa isbitaal 84,000 oo ruux ay ku nooshahay baa 31,000 loo rarahayaa waxaa isweydiin leh maxaa 84,000 oo qof eber ka dhigay 31,000 oo qofna maaragtay ka fadlilay 84,000 oo qof taa iyadaa waxaanu u aragnaa inay wax kale meeshan ku jiraan in nala barakicin rabo in sidii kuwii soomaaliya ka tahriibay oo kale la rabo inay bulshadu intay meeshan markay ku neefqabatooda inay badaha intay galaan ay tahriib ku dhammaadaan waa ku talagal iyo barakicin la barakicinhayo ummadda soomaaliyeed waxaanu marka baaq u diraynaa qaramada midoobay dhoonaaska wax fangareeya midowda afrika midowda yurub jaamacatul carab wax cid walba oo ay khusayso waxaanu u diraynaa baaq waxaana ogeysiinaynaa hay-adda UNHCR in aanan ogolaan doonin oo aanan aqbali doonin rarintaanka isbitaalka ayaa waxay dhabarjab ku tahay dadka iyagu aanan awoodin inay gaaraan meelaha ka baxsan xerada ifo maxamed faarax guule tv ga somali channel xerada qaxootiga